كدب قوشي اي قارين عيدا مدى قران كتشموريا دا السومالي لان مانتا اتشيد دا قبل كالصول ايا وحلو قيد ينو يهي اوود ان لو ببعدقا ينسيد او كنللي يهي على مدى اساق او قار اهكو واسي وان عيدين اللو داقين لابطا ليو قوليه يقوب اللادنا مانتا قعانتو دا كسحي هاي ايا وربحين تيه نغيب كنغون دونا وحنا اين دول استاقي دونا خمرد عيدا ايا اوودي دي اي السومالي لان كسو بندق تا قبل كالصول هي صد الله سعانود ee muddooyinkii ugu dambeeyay ciirka isku sii shireereysay ayaa waxa ay ku bilaabantay jawi hoose iyadoo ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay gobolkaasi weyn ugu sugnayeen iyagoo dadkooda u turaaya waxana soo galay ciidamo kala duwan sida oo kalena kala afkaar duwan magaalada La Sacaanood ee xarunta gobolkaasi waqtigan ayaa waxa ay u muuqataa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhamaaday turaalihii maadaama ay gacmo kala duwani halkan ku jireen laba maalmood oo shalay iyo maanta kala ahaa ayaana waxa hawlgalay guutooyin ka mid ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo gudanayay waajibaadkooda ay ku difaacayaan dalka iyo dadka hase yeeshee labadan guuto ayaa waxa ay reebeen mahadooyin laga sheekayn doono sanadaha soo socda guutada dhinaca bariga ka soo hoysay guulaha wax ku oolka sidoo oo kalena ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciirsatay ayaa waxa hoggaaminayay sareeyo guuto Faisal Cabdi Bootaan oo ah nin ay guushu saaxiib la tahay sidoo oo kalena khibrad u leh dirirta gobolka Sool waana mid ka mid ah mishiinada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tamarinayaan isagoo halkaasi guulo la taaban karo ka gaaray kana soo qabtay in ka badan 13 gaari oo gaadiidka gaashaamana maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay daaha dabadiisa kaga jiray xasilooni darada magaalada La Sacaanood ayuuna dibadda soo dhigay mid ka mid ah guutooyinka ugu awooda badan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay gashay magaalada La Sacaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shalay ahayd halkaasi oo ay ka dhigtay taariikh laga sheekayn doono boqolka sanadood ee fooday nagu soo haya waxana ay tani ku muujinaysaa Soomaaliland inay haysato awood ciidan oo la isku halayn karo ciidana aanay ku soo dhici karin Soomaajeestayaasha tan dalka iyo dadka difaacaya ayaa waxa ay caan ku yihiin asbaabo gaar ah oo aanay ciidana la wadaagin saraakiisha ciidanka ugu sareysa oo ka mid yahay taliye Nuux Taani ayaana darajada dhigtaa marka ay bilaabanto dirirtu taasi oo muujinaysa inay siman yihiin dablaha iyo ninka darajadani waana mid ka mid ah sababaha loo nisbayn karo guulaha isdaba jooga ah ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka gaaray ciidda gobolka Sool taliye Fanax ayaa isaguna waxa uu gacantiisa ku saxeexay guulihii ugu ballaadhnaa isaga oo garabsanaya Soomaajeestayaasha waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay halkaasi ka bixi doonaan garaadadii muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa iyo waxa ay aga ku xaadhaan maadaama oo waqtigan haadirka ah turaalihii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu meesha ka baxay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي